munaasabadan lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro xildhibaano shaqaalaha ka howlgala wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo marti sharaf kale intii ay socotay munaasabadda ayaa waxqabadka wasaaradda iyo horumarka ay ku tilaabsatay ka sheekaysay muddadii ay xilka haysay sihayaha wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya injineer Nadiif Maxamed Cismaan waa helaysaa dariiqa ku qaban lahayd waxaa ka arki doontay shaqooyinkan soo qabanay iyo siyaabaha kala duwan oo ku qabanay wasaaradda howlaha guud hal mashruuc oo hirgali ma aynan jirin ama muddadan joogay ama muddadii ka horreysay laakiin waxaan soo gaarsiin heer mashruucyo badan maanta ay taabagal noqon karaan oo mirihii aan soo aruurinay aan la qoro karo maanta waxaan isku daynay inaan dib ugu noqono soo aruurino shuruucdii dalka ama wasaaradda ay ku dhisnayd aheyd loogu idmaday inay wax ku qabato sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in uu hawsha ka sii wadi doono halka ay gaarsiisay injineer Nadiifo wasiirku waxa ka baaqan qaaday abuurkaad abuurtay aniga inaan biyo inaan ku shubo si miraha loo gurto Soomaali maanta uma baahna kaliya dhismo daari la dhiso waxay u baahan tahay shacabka naftiisii la dhiso maskar ahaan ummaddii 25 sano ay burburtay in loo diyaar gareeyo laga saaro dhibaatada dagaalka sokeeyada Soomaali anaga waxaan diyaar u nahay aniga iyo professor injineerka isku macalinanahay macalinkii ayaa halkan ugu dhigaya aniga Italia ugu dhigaya yani nasiib baraha waxaan nahay kolleeg oo wada injineer ah saawad tiimkan waa muhiim sida loo sheegay baabuurka haddii hal lug ay ka maqan tahay ma socon karno matooradu ku maqan yahay ma socon karno waxqabadkan ay maanta soo bandhigtay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa 6 bilood ee la soo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda deeqa Maxamed Axmed SNTV Muqdisho.